magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa lagu qaban doonaa arwada bandhiga hibooyinka iyo hal abuurka Hadraawi. Gudoomiyaha qaban qaabada arwadaasi ayaa telefishanka Som News TV uga warbixiyay faahfaahin ku saabsan arwadaas, waana kan gudoomiyaha oo ka hadlaya arrinkaasi. Waxaan ahay gudoomiyaha guddida qaban qaabada arwada bandhiga hibooyinka Hadraawi oo dhowaan aanu ku soo bandhigi doono magaalada Burco, aan ku dhaafuri doono arwadan oo arwa anagu ugu talagalay in aanu ku xusno laguna soo nooleeyo lagu dadaalo anagoo aan magaciisi iyo masabkiisi midnaba aan luminaynin. Waa Maxamed Ibraahim Mursame Hadraawi. Ujeedkayga ugu weyn waxa arwadani in Maxamed Ibraahim Mursame Hadraawi lagu xuso. Arwadan waxa ugu talagalay in Burco ka dhaafuranto dhammaan gobollada dalka dhan ay mari doonta. Waa arwo aan doonayno inay noqoto arwo lagu xuso Hadraawi, noqotana dhalinyarada in lagu soo bandhigo muhiimadooda iyo hibooyinkooda. Masraxa dhalinyaradu hibooyinkooda ku soo bandhigaan, hibooyin fara badan bay dhalinyaradu halka ku soo bandhigi doonaan. Jecelayna inay nafarintan runtii aan halkan u sii mariyo. Wixii dhalinyaro aan weli isdiiwaan gelinin inay nala soo xiriiraan. Hibooyinka waxaa ka mid ah waa curinta suugaanta, tolmoonaanta ama cudmacaanida qur-aanka, waxa iyaguna ka mid ah. Iyadana aan doonaynaa in farshaxanka dhalinyarada runtii sawir gacmeedka ku wanaagsan, dhalinyarada maadda iyo madadaalada ku wanaagsan ama waxyaabaha la jiro oo kale iyaguna ku wanaagsan, inay iyaguna nala soo xiriiraan. Ma doonaa dhalinyarada runtii ku wanaagsan haddii labooda la ogolaado codkarnimada oo codkaasoo weliba ah ka suugaanta ah ee qofku inuu ku luuqayn karo suugaan isagoo cod macaani leh. Waxyaabaha iyadana doonaynaa in nala soo xiriiraan si aan u diiwaangelino waxaa ka mid ah waan doonaynaa waxa dhalinyarada sameeyey farsamooyinka cusub ama la yimi farsamo cusub hal abuuray curiyey in dhalinyaradaasi ugu dhowdo nala soo xiriiraan noocay doonto ha noqoto farsamooyinka curiyeen. Ugu dambeysa iyagana doonaya inala soo xiriiraan waxa weeyaan dhalinyarada leh wax iyaga u gooniya, tusaale qofku inuu wax isagu kaga duwan yahay oo dadka leh ay yar tahay inuu isagu la yimaado wixii isaga abuuriya uu dadka kale kaga duwan yahay. Waa hibooyinkan runay masraxa lagu soo bandhigo dhalinyaradana fariijaan halkan ka ogeysiinay waxa weeyaan wax qarashan laga qaadi maayo. Qofku nala soo xiriiraya waxaanu nagala soo xiriiraya lambarada halka hoose ku qoran. Kadib qofku markuu nala soo xiriiro wax la diwaan gelinaya waxaa loo sheegayaa xeerarkii oo waxyaabaha looga baahan yahay iyo habka uu wixiisan uu hayo ku soo bandhigi lahaa. Kadib qofka intaasoo dhan dhamma u dhammaystiranto ayaa masraxa la keenaya habeenkaasna ama maalintaasna lagu soo bandhigi doonaa masraxa carwada bandhiga hibooyinka Hadraawi. Waa fursad dhalinyarada aan ugu talagalay inay ka soo baxaan suugaandhaadhiya Hadraawi oo kale iyo dhalinyaro runtii hibooyin leh, mucjisooyin gooni iyaga la gooniyela iyo dhalinyaro runtii curin leh. Intii aan soo sheegay haddaad leedahay nala soo xiriir, lambarada halka hoose ku yaala noogla soo xiriir, anaguna jaanis waxaan ku siinaa inaad masraxa la timaado. Dhalinyarada kusugan gobollada kale dalka war soo marina gobollada kale dalka waanu imanaynaa carwadu way ka qabsomaysa si laakiin haddaad doonayso in isla Burco dhaafurkaad ka mid noqoto ama aad doonayso inaad hore nala soo xidhiidhaba nala soo xidhiidh. Haddaad gobollada kale dalka ku sugan tahay, deegaanada Soomaalidu dugtaada ku sugan tahay, lambarada xagga hoose yaalla markaad nagala soo xidhiidho waxaan kugu xidhaynaa wakiilkii noo joogay deegaankaad ku nooshahay isaguna warbixinta iyo xogta kula wadaagi doona. Waxaad ka dhawaajisay in ay qofka hibeele uu ka soo qayb galayo qofka miyaa la qiimeynaya guddi qiimeynaya baa jirta bal arinta iyada bulshada wacdee aad u maasan tahay. Waa su-aal isweydii mudan in la yidhaahdo runtii dadku waxay u fahmayaan good talentii waxa la yidhaahdo runtii Soomaalida ka qabsoma adduunkare ka qabsoma oo ah qofki inuu wax soo bandhigo guddi qiimeynaysa fadhido kadib la qiimeeyo la yidhaah kaalintaasi ku guuleysatay ama waxba noocaas. Burcan hore uga qabsoomi jirin good talentiyadu oo TV-ga sahankaaba markuu qabtay marka walaal haddii labada la ogolaado laakiin ma aha kani good talentii. Kani waxa weeyaan inaanu hibo soo bandhigno, inta hibo aan soo sheego waa la soo bandhigaya. Qofku markuu nala soo xiriiro oo anaga nala soo xiriiro wax qarash lagama baahna waxna looga baahna wax looga baahan yahay. Qofkani wuxuu soo bandhigayay foonka ku bixinayay xoogihiisa wixii soo dhan. Kadib markuu qofku intaasoo dhamaystirto hadduu suugaan wuu tusaale hadduu suugaan soo bandhigayo waxa loo gudbinayaa guddi suugaana runtii guddi aan anaga xarunta ah oo ah haddii la wadaaga abwaanada waaweyn ee gobolka guddidu waa iyaga suugaantiisi waxyaabaha ka yar khaldan wixii soo dhan talasoo jeedin baa loo sameynayaa. Talasoo jeedin marka loo sameeyo isagii la siiyo kadib isagoo qofkii dhisan buu imanayaa xaruntii uu imanayaa carwada bandhigii ama haddii la wadaaga madashii markuu madashii yimaado hibadiisu soo bandhiganaya. Tusaale hadduu farshaxan yahay guddidii farshaxanka qiimeynaysa qofkii hadhow isagoo qofkii farshaxankiisa talasoo jeedin la siiyo buu imanaya haddii la wadaaga ogolaado. Marka dhalinyaro runtii dhammaantood wada qoran dhammaystiran xogahoodii waxay soo bandhigayaan ba goobta imanaysa hadhowna haddii la wadaaga ogolaado iyagana waxay u noqonaysaa jaanis ay hibooyinkoodi ku soo bandhigaan si laakiin ma aha inuu qofku halkii soo istaago halkan lagu qiimeeyo kadib waxyaaba noocaas ma aha. Waxaan doonaynaa inaanu muhiimadeedu ma ahayn taasuna muhiimadeedu waxa weeyaan inuu ka duwanaado sidii hore uu noqdo uun mid ay dhalinyaradu ku soo bandhigaan muhiimadoodana marka hore anagu xogahooda iyo warbixintooda aanu sii ahayno markuu nala soo xiriirin xogo badan uu naga helayo. Ka maarmaan ahaan sida aan xogta helayno waxaa diiwaan qabanqaabadan iyo bandhiga leh
أكاديمية دمان مان إن مهمة كل هذا حيوان حي والله سخفي أمام حلي هذه الهود الأغلاضو سمن يستي فيبا والله هذه ربي ما من مال وشيء ككوبادين وأساس حلي بدور بلاد إن قرشان إن وشري مهمة دي سي ديارنتي سي وحش شر أنا نور بلاد وإني الهي سبحانه وتعالى ما أنت نور تقلين مقالة دي برعان كل ده فور إنه دوان هذه الهود الأغلاضو بركة وشيء ككوبادين وأساس إن هو يعني صدح وشيء ده ومي لا بقول مهم سمن نور صور رعية هو يعني صدح ده وشيء وشيء ككوبادين هو يعني إن الله قصون iyo runtii jiritaanka ama ogolaado aanu dhiman magacii maxamed ibraahim warsame hadraawi allahuna xariisay maanta waa naga hooseeya inaan isku dayno inaanu aasaasno madallo lagu xusaayo wixii hadraawi ku suntana inaanu aasaasno oo aanu sameyno carwooyin lagu xusaayo runtii wixii hadraawi jecla marka ujeedkaygu ugu weyn koobadna waxa weeyaan in maxamed ibraahim warsame hadraawi aan magciisi go'in oo aan dilow dalo ogolaado oo carwooyin gobolada deegaanada uu maro magacii maxamed ibraahim warsame uu soo noqdo ujeedka labaad ee ka dhimid maan halkan aanu kaleenahay waxa weeyaan in aanu sameyno runtii dhalinyarada magaalada Burco iyo dhalinyarada gobolada kale ee dalka joogtaba iyo dhalinyarada deegaanada Soomaalidu degtaba joogaba inaan u sameyno masrax ay hibadoodu ku soo bandhigi karaan qofkii uu halka ku keri karo awood isagu isagoon qarash ka bixin waxna ka bixin inuu masraxiisas wixii isaga ku jiray muhiimad u lahaa uu keeno oo jeedka labaadana waa asasnay jeedka saddexaad iyadana waa asasnay waxa weeyaan kaalinban gobolka Togdheer ugu jirnaa iyo Soomaaliba ka akadeemiyad maamulahan kaalintaas oo aynaan runtii ka shaqeyno wixii umadeeda dan ah marka waxaan isku daynaa inaanu kaalinta buuxino Abdulwaxid Saqafi telefishka Soomaali News TV magaalada Burco.